داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قنبلا لكم فرو سيادو نقطو خوفك او غوري هلا مقالدين عصب سيانا رونالدو ماركي و هبين دبيت مخياب صدي حلكي ودن كي سلع عياريين او واد الكدر يي رونالدو وحي أبادان تهينو جوفنتوس كو يرادو نما يهو فرح يغا قادة واد يغا شاكيسين كيد باد يو ودان inaad ibadasho ninkan zaarin u ibadalo raba anigu idinma joogayo waxa laga yaaba Cristiano inuu isaga baxo kooxda kubada cagta Juventus waru waba qabo inuu isaga baxo Juventus maxay yelee goolashiisa oo ugu yaraadeen talyaaniga jugti iyo jangalafta haraantida hagardaamada ka badatay fajiste hagardaamista wayaane yaa wadagu goolashiisa inta badan ku waayay bal oo fiirsan markaa Portugal uu ciyaarayo goolashooda uu fardhiyaa uu dhaliyaa bal imaas markaa uu joogo adagu mararka qaar gool aan baba ku dhacaysa odaygu waxay u badan tahay balu leeyahay guudaha Juventus isaga baxo maxay Juventus waxay bilowday inay ka shakiyaan ninkan Zaare Juventus oo meel xun idin wada ninkan Ronaldo idin ku diray oo idin ka raacdeynaya ama idin ku idin ka tagaya guudahan waxaan eegi doonaa haduu yuba ka tago Cristiano Ronaldo shan meel oo Ronaldo ku baxsa doono warada sax channel ku cusbaano subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha master ma joojiye waan inaan innabaan u caadi hayn ya barayahan isagu wasaari ba ishaya laba ciyaar xirib uu ka saaray ka war jeeyay ciyaar uu bedelay kulankii jamliigu Ronaldo intuu caruuday buu xataa la hadli waayay tobaraha wuu tolka galay kadibna kulankii toddobaadkan intuu Ronaldo mar kale bedelay buu Ronaldo caruuday xataa garoonka ba isaga baxay taas oo ay ka caruudeen ciyaarta kooxda Juventus waxay tala leeyahay Ronaldo wuxuu qarka u saarnaa in laga ganaaxo laba sano garoomada oo Juventus ay ka ganaaxaan bay ayay ku dhawaad maxay la ciyaartu waa qalad yahan inuu garoonka ka wada baxo guud ahaan iyo kooxdu ciyaarayso master majujiba leedahay waa caruubad waa carabadan iyo bedel kuma jecla gaar ahaan odayaashu bedel kuma jecla maalood Messi baa la wuxuu lama taqaan markuu dareemaysan ciyaareedkan Barcelona ciyaartay qatar badan isu yimaadeen irag badan weerar ay noqdeen meela la fatiyonaya meela la ansibereysanaya suwaareysanaya la grismaaneynaya odagu wuxuu isiri baryaha ninkan sanka dheer leh waa kugu soo socday isaga digba markuu wuxuu isiri ninkan kugu fudaan doonaaye intan kugu fudaan u dig hadda face warbaahin tuuri maadu xirma taqaana anigu inta bedel laygu saari lahaa waxaan ku jeclay inaan bedel ku imaado ilaahu maan shan daqiiqo ciyaar u leeyahay shan daqiiqo dambeysa ciyaarta aan ciyaare waxaan ka jeclay inaan inta lay bedel lahaa waxaan ka jeclahay inaan daqiiqo ugu dambeeyta ciyaarta soo galo marka odayaashu bedel kuma jecla sidaan bay isqabteen Ronaldo hadda Zaari bay isqabanayaan Ronaldo sidiisa bedel kuma jecla marka waxaa laga yaabaa ninkan Zaari ah odagu wuxuu ku eedeeyay inuu dhaawacan yahay Ronaldana wuxuu cadeeyay inuu fid yahay isla markii saari markuu ku eedeeyay Ronaldo inuu dhaawac uu dhaawacay uu ilaalinayo oo jirku ku dhaawacay Ronaldo xal xulkiisi uu aaday waliba uu saddex leey u soo dhaliyay maxaa Ronaldo wuxuu cadeeynaya inuu fid yahay oo uu taam yahay oo ninkan Zaari uu isagu hagardaaminayo gardareynayo wariyaha Zaari ma joogtid war waxa sidaad ugu waa duqoobay ninkan ma duqoobin idinka ku kor fadhiya ajuusa idinka ku kor fadhiya waliba ninkan Zaari waa horay tagaraas jirsu sheegay waxay yiraahdeen ninkan Ronaldo isku dhacayeen beereen tagaraas jirsu hore uu cadeeyeen markuu Zaari kasoo tagay waxay yiraahdeen taqana war iska bax yiraahdeen Zaari muxuu noo taraya war waa ninka gool haye ciyaarta ka saari wayaan bay yiraahdeen ninkan wax maamuli kara yiraahdeen ninkan gool haye ka saari waye garoonka master keba ayaa yiri mabaxay oo keba ayaa wuxuu noqday master mabaxay baa loo bedelay markaa magaciisa markii dambe wariyay soo baxnaa wariyaha kebo soo bax markii uu rigoor ciyaartu gaartay oo uu Zaari rabay inuu kabayaro ciyaartu soo geliyo uu diiday kebo inuu ciyaarta ka baxo markaa uu ninka Zaari ciyaartu ka saari waayey ninka lagu magacaabo kebo tayrajis markuu xiraadeen markuu tagay ninkan Juventus ku biiray waxay yiraahdeen ninkan koox maamuli kara yiraahdeen war ninkan gool haya kebo garoon ka saari waayey macquul ma aha buu yiri ay yiraahdeen taage Juventus oo ciyaartoy waaweyn ay joogaan sida Ronaldo oo kale sidoo maamuli lahaa waan arki doonaa ileed ma maamuli kara yiraahdeen haddana waa kaas Zaari aqligiisa bal fiiri war ma waxaad u malaynaysaa ninka kanu yaa kuwii jersey joogay waxaad u malaynaysaa kuwii bedeli jirtay Ederson Balmeri maad u malaynaysaa iyo maxaa lahaa kii Alonso ahaa iyo halkiyaad bedeli jirtay jersey joog iska jir ninkan waa oday weyn iska jir waa shan Ballon d'Or la weeyaan ninkan caadi maaha waa konton gol fardhiyo weeyaan Zaariyo ha ku shaqweyn baan ku leeyahay Zaari iska buu weyn buu iska gashanaya war ma Ronaldo laga celcelinaya yaa aral Zaariyo ma joogtido in dad ka weyn gashanayso yaan laga raacdayn meesha haddii Juventus way yaabeen madaxdoodu maraa Juventus way yaabeen markay arkeen Ronaldo oo saddex lay gool lalinaya way ciyaartii hadda ugu dambeysay ee wadankiisa uu ciyaaray saddex lay lalay madaxa Juventus way yaabeen waxay leeyeen ninkan waa nin lagu sii shaqeysan kare ninkan Zaari ma hadal leeyeen Zaari madaxa Juventus kolba uu ciyaarto waxay ku dhigi doonaan war ninkan naga leex war ninkan saan u shaqeysanaya oo goolasha hadriga dhalaya anaga aan calufiyowna ugu ciyaarin adiga naga hayse ama adan ku raacdeynayna mar mar ninkan oo dhaaf baa leeyahay calaahay xal Ronaldo wuxuu badnaan doonaa inuu isaga bixi doono kooxda Juventus waxaana hadda warbaahintu caalamka sii saadalinayaan Ronaldo kooxaha uu baxsan doono
oo uu ku soo dhalaali doono markuu Juventus isaga baxo walow anuu aan qabo Ronaldo inuu Juventus isaga baxo guud ahaan maxay la Juventus odagu goolashiisu isbuucyada qaar xataa oo Ronaldo aad ka jirtay labo saddex mar mar afar mar labo mar saddex dhalin jiray Ronaldo waxa arkay saddex isbuuc aan gool leen baad arkay ciyaaraha qaar Ronaldo aad dhiig jirtay arkii waa dhalnaa dhiig markii Spain uu joogay waxaan dhiig jirnay taqaana arkaas waa dhalnaa kaas gool looga bixi karo dhiig jirnay marka hadda waxa marka qaar ka yaabinayba war Juventus waa badisay Ronaldo ma dhalin baa lagu leeyahay yaani Juventus ku ciyaara waxa la ciyaari kar kulba ma aha iyadoo fajiista kubadiisa jug iyo hagardaame iyo dagaal iyo tactic ay tahay tiraanka kubadiisa ay tahay haddana wuxuu ku sii darsan ciyaartooga Juventus u ciyaara Ronaldo ba isgarab dhigayaan ninka waa nin soo shaqaysay waliba odagu bay way wada Ronaldeynayaan marka qaar marka Portugal u ciyaaro Portugal Juventus waxa la ciyaan badan ciyaartooga Juventus baa la ciyaan badan haddana Portugal Bernardo Silva kale umba jooga haddana fursado badan baa odagu la siiyay oo gool ku dhaliya oday u wada shaqeeyeen Portugal marka la joogo laakiin Juventus marka la joogo waxaana la wada diibaalaynayo oo la guwadraadeynayo oo la Bernardeshkeynayo oo la guwaynayo ayuu isagu bay la tartamayaanba oo iyagu baa wada Ronaldeynaya marka Ronaldo hal unba waya laba Ronaldo ma dhici karta Ronaldo waa Ronaldo Ronaldes isaga laga soo gaaray micnuhu waa Ronaldo Ronaldesna kibirka iyo isqaadqaadka iyo wasagba Ronaldes baa lirada waa Ronaldo waa Ronaldes isagu ma Ronaldeska laga soo gaaray marka Juventus baa ugu ma ficna cala ay xaal waxaa laga yaabaa odagu markuu todobaadkan saddex leeyda dhaliyay oo uu tusay uu gaaray hadrigiisi konton iyo shanaad hadrigiisi sagaalad ee wadankiisa hadrigiisa shan kootanaad ee waayis ciyaaraha oo dhan iyo 98 gool xulkiisa u dhaliyay 100 gool oo 2 gool ugu harsan xulkiisa u gaaro waxaas isagoo soo sameeyay Ronaldo waxa laga yaabaa inuu Juventus tusiyay in uu yahay nin aan dhaawacmayn walina uu yahay nin aan laga shaki karin buu tusaya haddii aan Juventus odagu sidan u dhaamin oo ninkan Zari laga celin waayo waxa laga yaabaa odagu boorsiyinkiisa uu qaato hadaba kooxa uu ku biiri karo ayaan u eegi doonaa markii dhawayd Ronaldo waa la bedelay caroodeyna waxay keentay inuu garoonka isaga baxo laba sano uu baa la ganaaxayaa baa la lahaa walow lamaahin heshiiska aan wali la ganaaxis wali aan la saarin laba kulan oo heshiiska soo dhacaya Cristiano Ronaldo waxaan u badan tahay halka inuu iska soo afjaro haduu baxayo waxa uu leeyahay dhowr meelbood ba shan meelood ba Ronaldo u furan waa inuu aadaa Inter Miami. Inter Miami ma garanaysaa waa ninka shanta jeer ku guuleystay Champions League ee Cristiano Ronaldo waxaa laga yaabaa Yurubna inuu isaga baxo oo uu aado Inter Miami. Inter Miami waa kooxdu iska leeyahay David Beckham. David Beckham ayaan odagu markaas telefoonada ka wacay leeyahay oo dhahay warmaad igu imaaday kooxdeeda cusub ee MLS ka ciyaareysa. MLS ka ciyaarta kooxda Inter Miami Beckham baan iska leh. Beckham baan doonayaa ciyaartoog waaweyn ba inuu shaqaansado oo magaciisa ku soo jiito oo keenay uu doonayaa Inter Miami. Marka Beckham ayaa rajaynaya inuu Ronaldo ku soo daro kooxdiisa. Ronaldo marka wuxuu rabaa asan waligiis wuxuu jeclaan jiray isbeddel cusub. Marka Ronaldo duu ku biiray Inter Miami oo Mareykanka wuxuu heli doonaa garoon cusub oo garoon kooxda hadda la furayba waligeed ma ku ciyaarin garoon cusub. Wadan ka duwan wadankii yaani qaarad ka duwan qaarad hor u soo joogay iyo waliba kooxo ka duwan kooxo hor u soo joogay marka yaani kooxo ka duwan kooxo hor u la soo ciyaaray uu la ciyaaraya kolba Ronaldo uu aqbali doono ma leeyahay isbeddel cusub inuu helo mar kale oo Inter Miami ka dhaco kooxda David Beckham uu leeyahay oo xil ciyaareedkan ciyaarahiisa bilaabi doonta waa laga yaabaa meesha uu baxsado Cristiano Ronaldo uu leeyahay meesha labaad Ronaldo uu aadi karo waa Manchester United Old Trafford inuu ku soo laabto Ronaldo waa option kale u furan waa way kale Ronaldo u haysto haduu Juventus ka soo baxayo inuu Manchester ku laabto oo legendigooda dib u soo dhaweeyaan United baa u baahan ciyaartoy u bedeli lahaa Romelu Lukaku ninka Belgium ku kooxda ka tagay waxay raadinayaan inuu xaliyo goolalinta Ronaldo ayayna raadinayaan in Old Trafford dib ugu soo celiyaan Ole Gunnar Solskjaer ayaa jeclaan lahaa saaxiibkiisa oo isku kooxda ahaan jiray Cristiano Ronaldo inuu dib ugu soo celiyo kooxda Manchester walina uu kooxdan dib ugu soo celiyo guuli iyo koobka ay qaadi jirto muddooyin kaan uu qaadin mar Ronaldo wada kala wayaan baa lulay option kala wayaan baa lulayahay oo u furan haduu ka tagayo kooxda Juventus inuu aado marka Manchesterna waa meel kale odagu la xirinayo kooxda saddexaad ee Ronaldo uu aadi karo u baxsan karo waxay tahay uu ku soo dhalaali karo Real Madrid Los Blancos tanu markii kasoo tagay sanadkii la soo dhaafay ilaa hadda Real Madrid way wareersan tahay wax kooxdu la soo qaaday 4 jeer ciyaaraha Champions League muddo 5 sano ah 5 sano oo 4 jeer kamid ah Champions League la qaaday kooxda Real Madrid Hazard ba booskiisa la keenay ilaa hadda uu ku dhiban yahay Bale banig laga ma hayo Madridna waxa laga yaabaa si shooga in Ronaldo uu soo celiso odaga iska barbaryaad ilaadaan war marada naga dhacday war ninkan Paris ba kibirka badan yahay kibirka ka batay war nooc Ronaldo ilaadaan in laga yiraahdo waa laga yaabaa Ronaldo markala dib ugu laabto Madrid waa wada kale oo fura Madrid inuu aado Cristiano Ronaldo waana wado uu ku guuleysan karo wayaan Madrid inuu aado Ronaldo wuu kala kicinayaa waliba halka saaxiibadiisii baa jooga waliba waana koox ciyaartoy badan loo keeni karo Isbaanka kubadeed aad buu jecel yahay asagu waana meeshuu ka dhali jiray hadriga afareyda iyo shanleyduba marka Madridna waa meel laga kala oo laga yaabo Ronaldo ku laabto Paris Germany waa kooxda afaraad Ronaldo uu aadi karo
imbaba ay doonayaa kooxda Juventus waxaan PSG dareensan tahay mar aan dareen imbaba ku xuduu ka tagi doono Juventus waxay ku doonaysaa ciyaartoga 300 milyan bay ku doonaysaa sida uu Leverkusen soo warinayo oo Ronaldo ma aha inuu ka cabsanaayo ninkii liraado imbaba Juventus laakiin ma aha laakiin PSG uu aragtay Ronaldo inay soo qaadato in Ronaldo ka saacidi karo kooxdooda inay ku guuleysato Champions League kooxdan uu arbayd laacibin badan bay keenstaan mishaarad badan bay bixiyaan dhaqaale badan baan ciyaartooda ku bixiyaan haddana kuma guuleysan karaan tartanka Champions League inay meelaha league wanaayeen bay raam booyaan oo Faransa ay qaadan horyaalkooda mooyaan wax kale ma qaban karaan marka maadaama PSG ay dareemayso in Mbappé maran dheer uu ka tago kooxdooda ka tagayo in Mbappé waxa la xirnaayaa Juventus iyo Real Madrid baa la xirnaayaa waxa isleeyin Ronaldo doonta waxana uu Ronaldo marka uu aadi doona horyaalkiisi afarad oo kala duwan hore wuxuu ugu socday horyaalka Portugal, Ingiriiska, Italia, Faransiiska horyaalka uu noqon doona afar horyaal kala duwan uu noqon doona oo Cristiano Ronaldo ka soo ciyaar xirfadiisu noqon doona marka biishina waa meel kale oo furan baa lagu leeyahay ugu dambeyntii master lama joojiye hadii intaas afartaas meel markaan ka soo tagno waa Mareykan, Manchester nimanka leeyahay Real Madrid iyo lagu daray PSG marka laga soo tago wuxuu Ronaldo u aadi karaa lagu leeyahay Aasiya Aasiya kooxo badan baa doonaya kooxo Japan oo lacagta daadinaya baa jira iyo kooxo Shiineysa oo lacago badan haya baa jira kooxahaas Ronaldo waa laga yaabaa inuu aado kooxo Japanese waa kooxo ka dhisan bariga dhexe meelaha aad buu Ronaldo u doonayaan kooxo Aasiya baa jira kooxo Arabeed baa jira kooxo Shiineys baa jira kooxo Japan baa jira oo isagu uu Ronaldo raadinaya calaamadda xaal Cristiano Ronaldo waxay u badan tahay carada uu caarooda darteed ama caradu isbuucaan caroday uu garoonka dhan bay saga baxay darted Juventus buu go'aanka gaaro adagu madax fudeed u qaba Real Madrid oo 4 Champions League ku qaaday baa laga tagay micnaa oo 3 jeer Champions League ku qaaday Real Madrid oo habeenkii finalka Champions League ku qaaday wuxuu ruwan ka tagaya ka war ninkan kibirkiisa waxa wayan kibirkiisa iyo awoodiisa isku mid micnaa qofkii inuu bootay waxa hadana laaciib aanu ahayn ninkan kibirkiisa iyo xirfadiisa isku mid ninkan bootadiisa iyo laacibidiisa isku mid micnaa ninka meeshu galo uu ka shaqeysanaya waliga ha ka shaqeyn master Ramos joojiye waa ka isbuucaan uu ku yiri Zari uu dhaawacay Ronaldo waa ka hadrig dhaliyay hadii uu Ronaldo ka tago Juventus bal uu leeyahay shan taas meel baa u furan oo uu aadi karaa yar la jeclaan lahayd shan taas meel ma asi baad la rabay leedu uu aado kooxaha Shiineyska Japan waxa la rabay leedu PSG aado oo waxaas leedahay biishi ku kici kara odaga oo banig fiican ku sameyn kara bas waxaas leedahay Manchester ku wadareen kara mise waxaad leedahay Madrid baa meesha ugu fiican Ronaldo uu ku lanad wadnaan doona ama Mareykanka uu ku roonin kara bas leedahay uu ku roonaan kara bal u door meel Cristiano shan taas meel oo ku soo dhalaali kara.